أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسل وادا ورقة قلم نمي أعلن سيدة ميديا وواء قلم نمتا لادا خضب حساسي اي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي أوسو أديك سري وزير دوبي إسلام مركاسينا أجوابي ميدوغا مشارحين تمعاربكا أوقار كود إيدين حوقان أجيدية روبلي أورو كال شباب أودقال حوقان سوقال إسلام مركاسينا مقالة قبصدي حليبان عصوب أومان تصوب حي أنكور رأي وزير كورفافين تدولة فدرال كصوماليا أياسي أدق أجو جوابي إيدين حوقان أوكسو يرتي ميد كميد أي مشارحين تمعاربكا عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه وكمده مشرحين تحلك مدحوينها اي كسوجيدا قرب كمعارض كرئيس الوزراء صوماليا محمد حسين روبلي كويديي انو بال مري شروع دي دورشد دلكا بلس عثمان ابو كردوبي وهو وزير كورفافينتا يا كوغا عن سيري هذلكي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه كسويري اساغو شيغي انو يهي هل شخصي او كليا تاسو ولجيدو ميدوغ مشرحين تمعارض كجبي اهامبا مصو معارضين روبلي وزير كورفافينتا صوماليا يا سيدو كلا دفاعي شقد الرئيس الوزارة محمد حسين روبلي دورة شدد بنوا تقانين اووي اسكجي تنتا دورة شد هل قف ايا هل عد اه ايا هل مال دعدا دورة شدد بن وحي ليدا اي عليسي دقالة عليسي امني عليسي سياسة ديد لكن حكومة دا اوهو قامي الرئيس الوزارة محمد حسين روبلي وحي كسعو تا ودد يسحد اهيد ايو يري عثمان دبي او لغو حسوستا سيدانو كلامركي فرماجل لغو دقو ان او اساق ساق نحسو ييرو هذا كسو بحي معارض كايا دبا سعودة تلابو اي قدقة دورة شرى صوماليا ورقضها اس ديوان قلنتا كوكدون سيا انتلياها يدى النبسو قدى يسردون كقران كياسين فري او اتاقن دورة شرى كرسيقة بارلبان كفدرال كصوماليا اي بيشي سليدا هاي هسا اهاتيه الشيسي يري قلب كميدا هاي ايا ديقا يا قف كسردون كقران كحلكا هيا وا ان او سدح تضبا كوريس عسلا كدبنا كدواقا ان او مشرح يهي هسا اهاتي تاسي وحابال مري ياسين فري او اه دقار قبت ديلي اكران تهليل دينا عكال ورر كالاقهيلا يا قبل كباية يا شيقي يا ان مانتا حوغة كترسان اررك على شباب اي ويرر علوسكو قادين ديگان كداي نوناي او كترسان قبل كاسي او هوستاقا مامولك كوفر قلبيدة صوماليا وررك يا شيقي يا ان ويرر كدب او دقال حوغ لك قرحي هالكاسي كاسي او ادحي يا رقي ويرر كقادي يا عيد مدى هو انت اه qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan isla markaasina la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan argagixisada al-shabaab ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaalka iyo weerarka ka horreeyay waxayna ay shaaciyeen inay la wareegeen saldhigii uu dagaalka ka dhacay iyo magaalada Daynoonay sidoo kale qoraalka soo baxay al-shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa halkaasi dhanka kale ma jiro ilaa ayaa hadda wax hadalaya oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa koonfur galbeed oo ku aadan weerarkaasi xaaladda ayaa haatan degan waxaana dhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay dagaalyahanada al-shabaab oo weli ku xoogan gobolada Bay iyo Bakool ayaa weeraro culus oo dhimasho iyo dhaawac badaliyay ka geystay gobolladaasi oo dhaca koonfurta dalka dhinaca kale xildhibaano cusub oo lagu doortay magaalada Muqdisho wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa mar kale dib loogu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kadib doorasho ka dhacday dugsiga tababarka ee General Kaahiye Maareeye ayaa ku soo baxay codad aad u badan kadib markii uu la tartamay kana adkaaday musharax Cabdiraxmaan Warsame Saciid sida uu shaaciyay guddiga doorashada ee gobollada Waqooyi Maareeye ayaa helay 96 cod halka musharaxii la tartamayay uu isna helay 3 cod sidoo kale waxaa halaabay 3 cod guusha Maareeye ee kursiga hob 225 ayaa ahayd mid horey loo sii saadaalinayay maadaama musharaxa la tartamayay uu isagu kansaday si uu u soo baxo kursiga xiga waxaa sidoo kale mar labaad ku soo baxday xildhibaanada Aamina Cumar Jaamac oo cod gacantaag ah loo qaaday kadib markii ay tanaasushay gabadhii la tartamaysay Aamina Cismaan Diiriye oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay inay ka hartay tartanka sidoo kale Faadumo Xasan Cali ayaa iyaduna loo tanaasulay waxayna cod gacantaag ahi ay ku heshay 91 cod halka ay ka aamuseen 10 qof oo ka mid ah ergada waxaa sidoo kale kursiga afraad oo isna tartan loo galay ku soo baxay Maxamed Haaruun oo helay 99 cod wuxuuna ka adkaaday Axmed Cali Maxamed oo aan helin wax cod ah si kastaba kuraasta maanta la qabanayo doorashadooda ayaa ka mid ah 9 kursi oo uu horey u sheegay guddiga maamulaya doorashada kuraasta Soomaaliland waxaana intooda badan ay yihiin kuwa isku erga ah sida uu hore u shaaciyay afhayeenka doorashooyinka
فضلا دب أضاو ورر كيني هوري اي عالان سيدا ميديا حوق حساسيا ماها سلاديا مدحويني هوري قلمودك مستر قوليد او جواب لما فلان اهي كبيحي ويرر كي او عبد الرحمن عبد الشكور ورسمكو قادر روبلي اسلام مركاسينا قرب استاقي رئيس الوزاري محمد حسين روبلي أنكو الرأيي حلبان مهد سلاد أو وير عليس أكو قاضي مشرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي أو وير حوقن كو قاضي رئيس الوزارة روبلي مهد سلاد أيا وحا ويري روبلي محالو حق حقن أيا مامولة إيا سياسين تا دورة شديد كاهنة إندها اللوغة قرسن أيا فرماجة دورة شدد دالك كسعوت الدبجوغ أيوكي يهي إن مدة أهبا دالب كيدن وحا لها مامولة قاركود إيا معارد كا مهد سلاد أيا سيدو كلا معارد كواسيقة كميد يهي كويديي إن دورة شدة دبكيدة أي أيغا خيبك يهين روبلة سيقار أي وحل وحل ساري يهي دورة شدة سومالي لان أقل كي سرسي شرف له أيو أقبتي قولها الشعب كان مال ما سو صعود أيي بلابا نيسا سيدو كلمة مولدي حول فضل أهافي لسوماليا دورة شدو دي واتن دوس مرهب إيا بايدوك بلابتي جو هرن جدك أيي كسو جرتا أيو يري حلبان مهد سلاد هدبا وحا إن لئيس ويدية مودن سببت الروبلة لو حق حقنا يو oo indhaha looga qarsanayo maamulada iyo siyaasiinta doorashadiidka ah ee ilaa iyo hadda lagu kari la yahay hal bilaabo doorashada galaha shacabka taas oo wala jeedo musharrax abdirahmaan abdishakur warsame oo shalay dhagta dhiga u daray ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble maamul goboleedida oo mahad salaad sheegayna waxa uu la jeedaa budlaan iyo jublaan hadaba mahad salaad ayaa iminka waxa uu doonayaa kursigiisa inuu dib ugu soo laabto isla markaasina maalmihii dambe qorqor ayuu garab siinayay iminka roble ayuu garab siinayaa waxaad moodaa jihaadkii oo ku soo jiray 4 sano ee la soo dhaafay in uu iminka isku bedelay isla markaasina oo muhaafid noqday oo garab siinayo dambiile qorqor xilibaan mahad salaad oo sii wata hadalkiisa ayaa yiri markaan oo kale adeerkay Allah u naxariistay maxamuud sabriye waxa uu dhihi jiray hadalkaagu waa tumburyo ku dhugayo oo uu la jeedo hadalka aad ii sheegayso maangal aqliga ongol yahay ma ahan in leen gacantaada faraheeda oo laaban dhagtaada geli ee ku dhukayo suurdagal ma ahan ayuu yiri si kastaba ha ahaatee xilibaan mahad salaad ayaa iminka fadeexad dhex fadhiistay isla markaasina sida uu kursigiisa u helo waxa uu doonayaa raggii uu la soo jabhadeeyey 4 sano la soo dhaafay in uu ka difaacdo kursigiisa amaba uu difaac culus u noqdo roble iyo qorqor dhinaca kale madaxweynihii hore galmudug cabdikariin xuseen guuleed oo hadda ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada soomaaliya ayaa si weyn u difaacay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble cabdikariin xuseen guuleed ayaa ugu horreyntii sheegay in roble uu ku ammaanan yahay doorka uu ku leeyahay doorashada iyo dardargelinteeda isla markaasina mas-uuliyadda dib u dhaca ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo guddigooda waxaan wada ognahay in mas-uuliyadda doorashada ay saaran tahay golaha wadatashiga qaran guud ahaan gaar ahaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddiyadooda oo ayagu la gaar ah mas-uuliyadda fulinta doorashooyinka ayuu yiri haddii dhaliil iyo gaabis uu jirana runtii xaggooda ayay jirta oo farta ku godan tahay ayuu yiri cabdikariin xuseen guuleed sidoo kale waxa uu sheegay in roble looga baahan yahay xilligaani inuu sii labalaabo dadaaladiisa uu ku doonayo qabsoomidda doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo ayuu yiri si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore galmudug ayaa asna difaacay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waxa ayna ka siman yihiin xildhibaankii hore mahad salaad dhinaca kale degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose waxaa ka dhacay qarax loo adeegsaday miino la dhigay meel u dhow fariisin ay leeyihiin ciidamada amniga ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay laba kalena waa ay ku dhaawacmeen dadka dhaawacmay ayaa ku sugnaa xarun caafimaad oo u dhow goobta uu qaraxa ka dhacay sida ay sheegeen ilo wareegyo ku sugan afgooye qaraxa waxa uu ka dhacay xaafadda xaawataako ee degmada afgooye waa qaraxii labaad oo toddobaad gudihiisa ka dhaca deegaanada maamulka koonfur galbeed qaraxa 19-kii bishaani ka dhacay magaalada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 4 qof oo shacab ah iyada oo 10 kalena ay ku dhaawacmeen fadlan haddii aad ku xirantahay warbaahinta calan sida meediya ra'yigaaga iyo codkaaga xur ayaad u tahay soo dhiibo meel dheer ayaan gaarsiin doonaa hubaal bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ayaa dhageysan doona hadaba ka soo dhiibo kiiskii igraan tahaliil oo la shaaciyay isla markaasina laga dhigay in nisa aysan wax dambi ah ku lahayn taa macnaheeda madaxweynaha waqtigii ka dhacay iyo tiimkiisa waa dambi la'aan oo gabadhaasi igraan ma dilin cadaaladdii halkay martay sida ayaa cadaalad laga dhigayaa hooyadii oo hadashay ayaa tiri cadaalad ilaahan ka sugeyna xub iyo cadaalad darro ayaa ka jirto soomaaliya ra'iisul wasaare roble kadib markii uu farmaajo la heshiiyey miyaa la sixray waa ka xarigii goostay madaxweynaha macangaga ah ee madaxa adag maxamed cabdillaahi farmaajo oo raggii dilay igraan tahaliil gebi ahaanba ka dhigaya xildhibaano boobka uu ku hayo xildhibaanada golaha shacabka federaalka soomaaliya midowda musharaxiinta mucaaradka oo awood beelay fadlan 3 daqiiqo ku soo koob adigoo ku bilaabaya calan sida meediya halka aad joogtid iyo magacaaga fadlan nala joog
dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.